waxaan noo suurtagashay saxaradu dawladda hoose in aanu ku wareysano daahir maxamed shakhdoon oo casood lagu naanayso isagu waaxda arrimaha dhulka mas-uulka. Waxaanu ka warbixiyey waxyaabo fara badan oo khuseeya ama ku saabsan arrimaha dhulka iyo sida loo bixiyo, taasi oo uu aada u tilmaamay khaladaadka faraha badan ee ay dawladda hoose iyo dadweynuhuba ay galaan. magacay waxaa la yidhahdaa daahir maxamed shakhdoon. marka waxaa sida deeran oo intan waayo aragnimo u lahayn intii aan shaqaynayay, horta waxa weyaan ammaan adag baa jirta oo jiilaalka daba dheeraada gugiina aada uma diyo. saa darteed waxaa muuqatay in dadku aada u jilicsan yihiin oo shaqala'aan iyo beerihii oon bixin iyo dadkii oo shaqala ay wax waliba ku yar adag yihiin. wacyiga dee ka jirta xag shaqala'aaneed, xag maaragtay wixii uutal duruur iyo hal lahaa ina haysa waana la socotaan oo waddankeenna markaad konton sano dib u noqoto dee markaan calanka qaadanay dad iska baadiyaa lahay oonan aqoon sidaasa u lahayn waxyaabaha dowladnimadu tahay horumarka teknolojiga. anigu waxaan garanayaa iyadoo tuulo walba raadiyo la geeyey oo raadiyogaa ninka furaya oo mushaar ku qaata maalmihii gobolnimada ka horreysa oo wixii adduunka ka dhacaya meelaha loo cayimin halkaa taabo halkaa sidaa ugee halkaa sidaa ugee maantana waad arkaysiin halkaan marayna. waxaa kala dheereeyey wax soo saarkeennii iyo technologigii. markaa tahayna waxay dhashay in caruurteennii ay wada taahin oo islaada halka waxaana laga keenaan tegaynaa, halka horumarkan yaallaan tegaynaa, reerihii wax soo saarkee miyiga lagu ogaada. markaa odaydu qiyaas laanbaa waayahay maxaa lagaga bixin karaa dhibaatooyinka aad soo sheegtay wax maaragtay ku samaysantay ganacsigii maaragtay dad ganacsiga waxa haysan jiray dad ajaaniba inagu miyi baan u badnay hindi bakistan askarta ritaayarka noqotay ee dowladdii ingiriiska ee shaqada ka fadhiistana tukaamaha loo furi jiray ganacsigeeduna halkaasu ka soo bilaabay. ganacsigii markaa sidaa u bilownaa ku la jaan qaadaya maahayn dadkeenna miyiga ee wuxuu ahaa ku isaguna inagu a maxay ahay ergiso. markaa waxay keentay iyadna inuu kaasina hoos u dhaco. waad aragtay imika dhulka maaragtay berigii hore jegada marka la bixinayo ama beerta qofka qoday beerta iyo meesha laga qodayo way isla ogaayeen dadka miyiga oo meeshani beer inay ku haboon tahay wasaaradda beeraha, qolada camuudda aqoonta u leh, qolada xanaanada xoolaha aqoonta u leh, iyo qofkan localka ka tirsan. intaasaa isla saxeexay halkaa. markaa waxaa la ilaalinayay inay meeshani wax bixinayso, inay meeshani beer noqon karto. iminkana maxaa u rogmatid in buurihii oo dhanina ooday yihiin qofkiina una waxba soo saaray. farqiga waktiga ah iyo maanta udhexeeya muxuu yahay? tii magaaladana aan kuugu daro qofku markuu aqal dhisanayo intuu cabuurka yimaado odhanayo dagaan dhiso waxa warqadda waxaa ku qornay lix bilood ku dhisa. haddaad ku dhisi weyd qofkala u diyaaran la siinay yaa la siinaya ilaa still maanta warqaddii ma bedelo. warqadaha xafiiska bixi waa lix bilood, lix biloodun baa ku qoran sharciga. haddaad eegto qofkasi lix bilood buu haystaa. haddana waxaad arkaysaa wixii oo la sii kiimiday iyo isqabsiga wixii oo miceesho noqdo sidii rinjintii jaabkii iyo maradii yareedee la kala goosanayo loo iibinayo. taana waxaa keentay dee baahida xaddaafka ee ku dhacday. waxaanu joogay sargaal hawl loo dilo oo halkii dee dhaqaalihiina xumaaday ninkan madaxdi muxuu u dhiidi sargaalka jaga halkaa ka siiyo balmeel ilaa iyo hawshaa ka qabo jagadii xagguu geeni ma dhisaya qofkanu ka sii iibshay kii kalena ugu sii iibshay ilaa wixiiba jab mad u lahaato xisaabta isaga oo qofka jagada doonaya kan kale ee dhul baa la qaatayde suuqii waxa ku soo hadhay ku yidhaha dhulba ma jiraa, dhulkii waa la booday iyo ku qolo dhulkii iibinayoona waxaan iibinaba ma hayno. marka inaa dad iyo maxaa lagaga bixi karaa waayo dhibaato waxa weeyaan kan ooyaya iyo kan laga ooyaya inay hagaag usoo wada fadhiistaan oo idan cid kale waxma geysani war maxaa inaga xumaado seenu xalila in dhulkii markaa la yidhaaho dhulkii dee cidna meel kama imana dadkana dhul ku wada lahaay wixii sharcigeennii ahaa lagu noqdo oo sharciga dhulku sidiisii ha u fulo waayo qofkana iimaanka usoo noqon. waxa soomaaliya burburinaya waa aamin la-aan qofkii oon qofna aaminin kol qabyaalad ku aaminsanaa qabyaal
أنا أقول لك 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 إذا نقل فرصة مركب قارن قيمينيس أما دقمت قيمينيس أما تولق قيمينيس أقل حاجة الله جان قاضي دكت أقل حاجة تابن وبأقل مدة تابن قارن مركب ليلها أقل حاجة مكوصة حتى نراوين كأقل شيء بهرم مرد بقال هو أقل الله أكتيد اللي بيقوين تو حبه هرم مرد بك مفل من الشقين وهي ما بقص لي سيدي ويقول هذا الباب يصب على واحد وهي فرصه وكان فرحته واحد يكون في عنتها انه رش الضحكة من نحاسها وإذا بقلت شيء ما رشتي محمد ومركع عفورته محاك كجيد تهريب فصوتر هذا تهريبين بالوحياء بها القمان لها إذا وحا أقوم يمسوا وحا سوحا وحا إلى هذا الخيني قال وضن كان باب ليدهين قرم باتهين وحا نجبتني وحا كينهم سيستم جوه إلا جير حماضي ونسي ان دغالودي ان غلاي يي اولادي برواقع حق الدونتا بد بان لين حق بخي بان لين حق شغوي ما بلاب ميا اول تكنولوجي كان عصبي ما جري وحسن كما ويليا ما كا دغيسان marka arimaha soo dab wax ma ka maqleen qaar waxa igi dhigaysan laakiin mawjada hayset iyo ku shalay intaan aanu wax arkaya kale sidoo wad balle balega bad bii ilaahay u kubad baliyo wax soo yeleeyay guf wadifte uu yidhay hayset way maram ka dhulka soo qaado adkaalash maram ka dhulka waxa ma isleedahay maamulka dawladda hoose iyo